قدو يقرمت كفتا هذا الدورة قبلات كرشة بيلا ودوان مقعابي مدحينها الدورة ديرشة بيلا مدنا على عبد الله حسين قول لابي ايا حرون عصب ويكو شاقين دونان قدو وحي كفرتين حافظ دمر حواد مقالادة بلدوينة ايضان حرون تانا نقضو انتهال كلاقها قاية اسكو دمريتك قرمشادة قرقار كاي لقار سينية لابد بقول او كون او قويس او كبرك عدي دادت كفتا هذا او كبرفتي مقالادة بلدوينة قدومي كو حقين كقدو يقرمت كفتا هذا انو كسماها قدوميها قدو وزيرك وزارة أمن وجودها الدورة دير شبلة مدن محمد عبد الرحمن غير أيها فافين كب يسدا يحرم تنكش غين يسا قدوميها جدة مارين تمسيبو إنك قدومي كسر دواو نحل كان وحوا يحرم تي جدة فتهاد دورة دير شبلة ومدحينها مع عاوي مش وجوه الرئيسي ويبيس كدكتين وحرم تلاقي معمول دوانو waxaa waaye arinta la tacaalida musibadan baladweyn ka dhacday fatahaada hadii aan lahayd isku xirki hay'adaha iyo dawladda iyo nidaamkii dadka loogu gurmin lahaa iyo hadii aan lahayd ka jawaabida iyo musibonka arimaha gargaarka ah meesha marka oo meesha xafiiska aan u tala galnay inuu noo sameeyo isku xirkaas waxaana hadii aan u tilmaamo hay'adaha iyo deeq bixiyasha iyo dadka doonaya inay gurmadka xarunta gurmadka soo gaaraan waa waxay ku taalaa xaafada Nuur Xabaad gaar ahaan hay'adda SAF ayay diris la tahay waxaan rajaynayaa in tilmaam ahaan ay si wanaagsan loo yaqaano intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu diro ama ogeysiin ama fariin halkan u marsiiyo dhammaan hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dowladda Hirshabeelle iyo dadka noo soo gurmo doono ay hadii aan lahayn hay'adaha iyo hadii aan lahayn dadka samafalayaasha Soomaaliyeed in xaruntaan ay tahay xarunta ay ku soo xirmaayaan oo warbixinada iyo waxa ay hayaan ay ku soo shubi doonaan meeshaan ayaan loo yaani noqon doonto xarunta laga kala hago gargaarka hadii aan lahayd maxaa la yiraahdaa wixii markaas la hayo meesha sidii loo kala agaasimla ay dadka si ay u kala daran yihiin iyo meelaha dadka yaani u baahan gargaarka ay kula sugan yihiin meesha niga lahaagaayo waa halkan ma aqbali doono in hay'ad ama qolo wax wada inta iska baxdo meel iska tagto waxa ilaali doonaa nidaamka iyo kala dambeynta waxa halkan nuqul sugan maxaa la yiraahdaa taliyaha saldhigga degmada ee Baladweyne maamulkii heer degmiye heer gobol dhamaan waxa amreynaa inay arintaas maxaa la yiraahdaa dadka aan soo marin xaruntaan u arkaan inay yihiin dad baal maray sharcigii iyo nidaamkii aan u dejinay arrimaha gargaarka waayo waxaan aragnay hay'adaha iyo dadka wax bixinayo in aysan u fiirineynin halkee daran halkee yaani loo baahan yahay u fiirshaan laborkan kasoo degaya wixii aan wado meesha ugu dhow ama maxaa la yiraahdaa iyo dadka aan macnaha aan system ku jirin inay gacanta u geliyaan taasna ma rabno waxaan rabnaa wixii inaan nidaamino marka gudoomiye hadalkiina dheereeyo ma rabo halkaan aan ku dhawaaqnay inay xarunta ay tahay in lagu soo xirmaan rajaynayna Cabdi Shakur Maxamed Xasan warbaahinta Shabeelle Baladweyne.